magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal ayaa taariikhda markii ugu horreysay yeelanaysa qorshe magaaleed, amaba waxa afka qalaad loogu yeedho master plan, ay yeelan doonto magaalada Borama. Wasaaradda Hawlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Soomaaliland ayaa qorshahani maanta si rasmi ah uga bilowday bariga magaalada Borama, waxaana goobtii shaqadani maanta laga bilaabayay goob joog ah. Wasiirka Wasaaradda Hawlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Soomaaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda, maamulka gobolka iyo ka degmada Borama. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland, mudane Cabdillaahi Maxamed Maxamed Jiidhe, waxaana uu yidhi: saaka waa shaqada bilowgeedii, de kale diyaargarowgana meesha waa laga arkaa in shaqo saaka loo soo tafaxaytay. Halkan waxaa ku sugan shaqaalihii wasaaradda hawlaha guud, injineero ka socda iyana dowladda hoose ee magaalada Borame, maayarkii magaalada Borame, isuduwe wasaaradda hawlaha guud, bara saamkii wasiirka wasaaradda hawlaha guud, iyo shaqaalihii wasaaradda hawlaha guud oo ah dadkii technicalka ahaa ama injineerada. Isaga inoo bilaabaya shaqada master plan-ka magaalada Borame. Waxaa kaloo yaraa halkan inoogu sugan gaadiidkii ama machineriskii inoogu talagalnay shaqada qurxinta magaalada ama qorshaha magaalada. Intaas waa shaqadii iyo hawsha aanu qabanaynay. Shacabka iyo shaqaalahana waxaanu kula dardaarmaynaa bal deganaan iyo mas-uuliyad iyo howlkarnimo iyo kooda dhul iyo waxba hawl culus baynu galaynaa, idinkuna samirkeedina inaad yeelataan. Dhinaca kalena waxaa goobta ka hadlay maayarka magaalada Borama, mudane Maxamed Axmed Warsame Barade, waxaana hadalku uga dambeeyey gudoomiyaha gobolka Awdal, mudane Maxamed Axmed Caalim Timbaro, waxaana istuul taagay muhiimadda qorshahani. Waxaynu maanta u joognaa in howlgalkii master plan-ka ee la qorsheynayay magaalada uu ka bilaabmo magaalada Borama, iyaga oo ay shaqaalihii iyo howlwadeenadii iyo wasiirkiiba ay maanta diyaar u yihiin in hawshii ay noo bilaabanto. Kulley mas-uuliyaddu waxa weeyaan dhinacoogii way ka soo baxeen, waan uga mahadnaqaynaa. Dhinaca bulshadana waxaan ku baraarujinaynaa waa inaynu isbarbar taagnaa. Waxaynu u baahan nahay Borama oo qurux badan, oo yeelata wadooyin fiican, oo qorshaysan, oo nidaamsan. Taasina waxay u baahan tahay in muddada 30 cisho ah aynu isbarbar taagno howlwadeenada hawsha fulinaya ee injineerada iyo shaqaalaha wasaaradda hawlaha guud. Taasi oo loo baahan yahay inaynu inagu soo dhaweyno, isbarbar taagno si aynu u gaadhno ujeeddadii aynu lahayn. Waayo tartan baa lagu jiraa, tartanka lagu jiraana waa horumar. Horumarka waa inaynu qaybteena qaadanaa. Kolley sida laga dhawaajiyey muddadaasi hawl adag baa la gelayaa. Insha allahu annaguna waxaanu diyaar u nahay inaynu barbar taagnaano maanta oy tahay 16 November oy bilaabantay ilaa maalinta uu soo idlaanayo. Ummaddana waxaan ku wacyigelinaynaa bulshadu inay kaalintooda qaataan. Waanu idin soo dhaweynaynaa, waxaanu idinku hambalyeynaynaa hawshaa saaka bilaabaysaan. Waxaanu idinku ducaynaynaa hayaa guul idinkala kulmiyo. Dadweynaha waxaanu leenahay in badan baynu tiyari iyo ku jiray iyo hadal, maanta waa practicalkii gacantaa loola tegey, way bilaabmaysaa. Ilaahay wadooyo khayr qaba ha inooga dhigo. Xoog badan baa la geliyey, aduun badan baa la geliyey, ma doonayno inaynu khasaarino, aynu jaari ka keenno. Wasiirka wasaaradda hawlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland, mudane Cabdillaahi Abubakar Cismaan, oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa yidhi: waynu kulay runtii waxaan jeclahay maanta waa maalin shaqo. Waxaan ilaahay ka rajaynaynaa shaqadaanu bilownay inaynu ilaahay guul inoogu dhammaystiro. Mid waa iga dardaaran, waxaan dardaaraya waa shaqaalaha. Waxaynu haynaa waa shaqo qaran. Waxaan rajaynayaa 40 qof baa ka shaqaynaya mashruucan muddada bisha ah, iyo 8 ilaa 9 mashiinari ama cidaada. Culays bay leedahay shaqaduna, culays bay leedahay. Waxaan jecelahay inaad si daacadnimo ah oo hufnaan aad gudan doontaan. Midna waxaan doonayaa in halkan aan ka caddeeyo sistamkan ugu shaqeynayna waa sistam ku xiran satellite-ka. Isaga ina hagaya wadogtiisaak, waxa la doonayaa in dhaatada lagu xiro satellite-ka lagu xiro. Marka sistamka hawsha qorshaha ay magaaladu leedahay imgo ready waa samaysan yahay. Wuxuu in engineer ama inaan maamuli ka bedeli karaan ma jiro. Marka waxaan maadaama qorshahaana marka hore satellite image baa lagu diyaariyay, imkana waxa hagaya waa satellite image-kaas ay ku hagaynaa insha Allah hadoo la ka dhigo. Marka taanani waxaan aan ku niyadsanahay wuxuu alla qadarin mooyen qof maanta lagu duwayay, qof laga duwayay, midna inaanu jiri doonin. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, Telefishinka CBA.
Burame. Hadal. Oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom.